قريقان مبارك آر أيا شرعي دركو تلمامي دعوات مدحوين مسبيحي وقد بيي محكمة دساري اي سومالي لان فيصل محمد آذان فيفا أيا واربعينتان سومالي كابل مقالة دهار قيسا وغصودري gariiqan moori ibraahim aray sharciyada ku tilmaamay talaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliland ee dhawaan maxkamadda sare ugu gudbiyay dacwad ka dhana xeerka doorashooyinka way qayb ka taarinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee ilaa hadda bulshada qayb ka midii ay ka qabantay doorashooyinka isaguna dhanka kale tilmaamay in arintaasi way qeyso awoodii baarlamaanka sidana waxa uu ku sheegay gariiqanku xilli qayb ka mid ah orfidiyanka uu kula hadlay saaka gudaha Hargeysa waxaan ognahay in saami qaybsigi loo gudbiyay maxkamadda sare maxkamad historiga ah in arintaas runtii markan sharciga eegno sharciga ma waafaqsana sababtan waafaqsan in koo wax weeyaan in golaha xukuumadu waxa uu sameeyay Muuse Bihi Cabdi Madaxweyne ka yahay xeerkii doorashooyinka oo la isku qabtay oo xeerkii golaha wakiilada iyo kii madaxtooyada oo mid la iskaga dhigay ayaa golaha wasiirada la geeyay way ansixiyeen xeerkii markay ansixiyeen waxay u gudbiyeen baarlamaanka xeerkan ay ansixiyeen baarlamaanka u gudbiyeen imika hor yaala baarlamaanka waxa ku jira qodobadii saami qaybsiga waxana lagu seelay sidii hore in lagu sii galo maadaama xeerkaas uu golaha imika yaalo golona uu xaq u leeyahay inuu isagu ka go'aan gaaro sharci ma noqonayso in lagu furo maxkamad historiya kiis laga furo sharci ma noqonayso sababtu waxay tahay qodobka 77 ee dastuurka Soomaaliland waxa uu sheegayaa haddii madaxweynaha Soomaaliland uu ku qancay waayo oo arko golaha wakiiladu baarlamaanka go'aankay soo saaray xeerkay soo saaran inaannu sharciga waafaqsanayn ama dastuurka uu jabinayo haduu madaxweynuhu taa ku qanco xaq waxa uu leeyahay marka inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo oo marka ay ka joogto maxkamaddu laakiin sa baarlamaankii oo wali xeerkii aan ka doodin wali xeerkii aan soo saaran isagoo inuu ka hordhaco oo maxkamaddu uu gudbiyo maxaa haya xeerkii taas lama ogola waa sidoo qodobkaas dhigay 77 u dhigaayo waa in markii hore golaha baarlamaanku ay xeerkii soo saaran xeerkii soo saaran qodobadu uu arkay in dastuurka aanay waafaqsanayn waliba qodobada iyagu ay si fiican u soo ansixiyeen kuwa hadorka inaanay waafaqsanayn uu ka doodi karaa maxkamad dastuur uu gudbin karaa laakiin soo iyadoon xeerkii la keenin inuu madaxweynuhu ka hordhaco oo isagu maxkamad dastuuriga u gudbiyo taasi arrin sax ma aha waxa uu dhanka kale gariiqanku faahfaahin dheeri ka bixiyay sharciyan xilliga maxkamadda loo gudbin karo dacwad dastuuriya xeerka nidaamka garsoorku wuxuu sheegayaa qodobkiisa 83 waxa uu sheegayaa goorta la gudbin karo dacwad historiya shan xaaladood baa la gudbin karaa dacwad historiya xaaladda koowaad waxa weeyaan hadii cabasho ay ka taagan tahay go'aan ka soo baxay golaha dawladda hadii golaha dawladda ee xukuumadda iyo baarlamaanka uu go'aan ka soo baxo cabashada waa laga gudbin karaa dacwad historiya marka xaaladda labaadna waxa weeyaan marka la isku qabto tafsiir qodob sharci ah ama qodob istooriya maxkamadda istooriga waa loo gudbin karaa xaaladda saddexaad waxa weeyaan hadii la isku khilaafo oo khilaaf uu imaado oo la isku haysto waafaqsanaan la'aanta qodob sharci uu waafaqsan yahay distoorka xor inuu distoorka waafaqsan yahay hadii la isku haystana waa loo gudbin karaa maxkamadda sare xaaladda intaa runtii muxuu ahay afaraad raacaysa idina waxa weeyaan ee loo gudbin karaa waa hadii qodob sharci inta lagu dhaqmi waayo xeer qodob dastuuriya lagu dhaqmi waayo oo dhaqan gal noqon waayo taana maxkamadda sare waa loo gudbin karaa dastuuriga waxa kale loo gudbin karaa hadii khilaaf ka imaado in loo xad gudbay xuquuqdii aasaasiga khilaaf ka taagan yahay markana waa loo gudbin karaa shanta xaalado baa loo gudbin karaa xaaladda imaanka loogu gudbiyo ay xukuumadu sheegtay waxa weeyaan waxay yiraahdeen xeerka golaha wakiiladu qodobkiisa 12aad ayaa waxa uu sheegayaa in doorashadii xeerka lagu galo saami qaybsiga lagu galo hal mar lagu galo haddii sidaa la sameeyo waxay leeyihiin marka ay ku doodayaan in aan doorashada aanay qabsoomeen sidaa darada dadban ayaan ugu gudbinabay leeyihiin muxuu ahaaye in maxkamad dastuuriga laakiin qodobkaasi waxa khilaafsan qodobkan muxuu ahaaye 83 waxa uu leeyahay waa inuu khilaaf jiraa marka loo gudbinayo maxkamadda sare qodobka muxuu ahaayey in dacwad dastuuriga waxa weeyaan waa inuu khilaaf jiraa la isku haysto xeerku inaan dastuurka waafaqsanayn maanta khilaaf ma jiro khilaaf dastuuriga oo la isku haysta ma jiro laakiinse maxaa jira khilaaf siyaasiya khilaaf siyaasi oo la isku haysto saami qaybsiga
oo gobolada qaranka Islaamiga ba naga maqan ayaa jira laakiin khilaaf distoriya oo la leeyahay xeerka golaha kala qodobkaasi dastuurku ka soo horjeeda oo khilaaf golaha wakiilada xukuumadda dhexdeeda ma jira haba yaraatay oo gudoomiyaha qareeqan Muwarig Ibrahim R waxa uu faafayn ka bixiyay waxa laga yeelay xiligan sharci ahaan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee ku aadanay muddo kordhinta guurtii soo saartay ee muddo kordhinta ahaa go'aankaasi golaha guurtida dib uma eegi karaan sharciya أبو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي قسماري كيبل أرجيتا